السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورنتي وناكسن اخيارتنا داوان ساي ايدي الكيمبا ميلكستو اتشوكتان كسو دو هذا ميت كميدا برنامي شدان ايدي كوكو تلقلني ولبا مانتا ومالنتي اينو ايدين سو قد بنيني ميت كميدا قيسو ينكا عجائب تله ايدوني دان كردعي حتبا برنامج كان اوغو هرية maanta oo sabti aan idiin soo gudbinayo waa qiso cajiib ah sidaan hore ugu ballansanayn toddobaadkiiba inaan qisooyinka maalin barnaamijyadeena mid ka mida ka dhigno waxaan isku dayi doonaa inaan hal barnaamij ku soo koobno haddii allah uu dilii ka raali noqdo si aad adiguna uga bogataan qisooyinka ma idinku daahinayo wax badan inta badan waxaynu ka soo qaadanaa qisooyinkii hore aan soo gudbiyey oo aad ka heli kartaan youtube-ka iyo facebook-ka labadaba ninka la yiraahdo Faisal Hamrani Abu Talal Faisal Hamrani Abu Talal waa saxafi kuweyti ah hore uga soo sheekeeyay qisadiisa marka waa nin ku takhasusay dhinaca qorita sheekooyinka jariimada ama dembiyada ah ee dunidan ka dhaca gaar ahaan weliba dhulalka carabta iyo kuwa islaamka dhowr sheeko ama sheekooyin hore oo aan soo gudbiyey aad baad uga hesheen sida aan ku arkay qoraaladiina aad noogu soo gudbiseen haddaba waxaynu guda galaynaa marka sheekada toddobaadkan qiso cajiiba waaye Faisal Al-Hamrani wuxuu yiri anigoo jooga Kuwait ayaa Kuwait waxaa lagu qabtay yiri dawra cilmiya oo shurtooyinka daabida maaratay saraakiisha booliska ay dawra ku qaadanayeen ama seminar ayaa loogu wacay wadamada carabta marka waqti hore aheyd uu leeyahay sheekadan marka ay dhacayso marka dawradii baa waxaan ku kulannay uu yiri waqtigii qadaafi dowladdiisu ay dhici rabtay agteeda ayaa dowladda la qabtuu leeyahay marka sargaal sare oo odaya oo liibiya ka yimid oo dowladda ka soo qayb galay ayaan bal la sheekaystay waxaan weydiiyuu yiri waxyaabaha waxaan xiiseeyaa inaan wax ka qoro dembiyada weliba kuwa dilalka qorshaysan oo booliisku ay ka toka si la yaab leh usoo qabtaan dadka ka dambeeya iyo waxyaabahaas marka maxaad qiso ah oo iiga sheegi kartaa liibiya ka dhacay maadaama aad tahay nin odaya oo booliiska muddo ku soo jiray dabcan waan hubaa inaad wax badan hayso marka ninka muusan sheegin magaciisa laakiin qisada wuxuu u bixiyey duqsiga buluugga duqsiga buluugga waaye waxaan ka hadlayno waa jiriimo dilal tuqsi ama tixsi nin walba suu u yaqaano maxaa keena meesha haddana weliba mid nuucaa la tilmaamaa la leeyahay dubaabka midka azraqa ah oo buluugga ah waa u tegi doonaa marka sheekada marka iyada ciwaano uga dhigay isaga wuxuu uga sheekeeyey ninkaa marka qiso qisadii marka uu qoray uu ninkaa nala wadaagay qisadii marka waxay ku bilaabanaysaa magaalo ku taala waddanka liibiya lama sheegin magaceed sidaasaa ku wadeen anaga magaalo ku taala waddanka liibiya ayaa waxaa ka dhacday qiso aad ay ula yaabeen hay-adaha amniga waddanka liibiya waxayna dhacday qisadaas 1983 waa waqtigii qadaafi uu sida fiican ugu faysteenayay meeshaas la socdayaa qisada marka wuxuu ka bilaabay gabar la yiraahdo Basmaat Basmaat wuxuu yiri waa 20 jir aabaheed iyo hooyadeed Basmaat waxay dhaleen markii hore keligeed 10 sano
ayay joogeen aysan waxba kala dhalin. Kadib Ilaahay caruur kale ayuu siiyey, ayuu dhahay, tiradooda Muuse sheegin. Markii caruurtu markaa iska daba titimid, iyaduna ay aad uga weyn tahay caruurta, aaday u caawini jirtay marka hooyadeed. Maalin maalmaha ka mid ah Basmaad aabbaheed ayaa geeriyooday. Basmaad waxay baari u ahayd hooyadeed, aad bay maaragtay caruurta ula korinaysay, noloshooda qayb weyn ka ahayd, hooyadu qof weynay noqotay, iyadaa caruurta hooyo u ahayd Basmaad. Maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaro ah ayaa Basmaad soo doonay. Markii uu arkay wanaaggeeda, say waalidkeeda u jeceshahay, caruurtooda walaalahaasay u korinayso, wuxuu is yiri, inanta haddana wa inantu waxaa la yidhi waa gabar aada u qurux badan, maasha allah. Basmaad ninkii way is arkeen, way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen guur, inay isguursadaan. Ninka waa nin wax bartay, wuu shaqaystaa, dhaqaalo fiicanuu haystaa, famil la yaqaanoo wanaagsanoo dad wanaagsan ahna wuu ka dhashay. Marka sabab ay Basmaad ninkaa ku diiddo ma jirin. Nin dhalinyaraha oo da'deeda ah oo ka agdhow, oo shaqaysta, oo famil la yaqaano oo wanaagsan ka dhashay, way aqbashay. Sidaasaa Basmaad iyo ninkii isku afkarteen. Alcumuum, ninkii iyo Basmaad waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waa la isguursaday. Laakiin heshiiska intaa lagu jiray waxay ku heshiiyeen, waxay tiri Basmaad, meel ka fog hooyaday iyo walaalahay ma degaayo, haddaadan iyaga guriga ay degan yihiin aan dhinac ka degi karin, guri ku dheggan waa inaan helaa. Sidaasaa marka guri ku dheggan oo gurigan ay ku milan tahay mar walba ay joogto oo isla gurigii oo kale la dhihi karo ayaa la dejiyey, halkaasay wada degeen. Subax subaxyada ka mid ah, iyadoo weli shahrul casalkii ku jirta ama bishii arooska ee ugu horreysay ku jirta, ayay mar walba subax walba hooyadeed caawini jirtay, maadaama caruurta yaryarka iskuul ay aadayaan u baahan yihiin quraac in loo diyaariyo, la sameeyo, way ka warqabtaa. Marka hooyadeedna qof iska yaraa xanuunsan ay ahayd, iyadaa marka guriga inta kasoo kacdo u habayso, kadibay gurigeeda aadi jirtay. Hadhow qadaday u samayn jirtay adiga gurigii ka tirsan tahay Basmaad. Subaxii markii ay wixii isku duba riday oo quraacdii inay diyaariso ay damacday, baa waxaa la waayey rooti. Roodhigii meeshuu ku jiray rootiga ayaa rooti laga waayey. Waxay noqotay in subaxa rooti la doono. Maamaduna way xanuunsan tahay, caruurtana waa yaryar yihiin, iskuulay u labisan yihiin. Qofka keliya ee rootiga inuu doono ay noqotay waxay noqotay Basmaad. Fadmaad Basmaad marka aad ayay u labisan tahay, dharkeedii quruxda badnaa way wadataa, waxaa dahab ku raran Basmaad waa yaabaysaa, dhagaha, gacmaha, qoorta, maadaama ay aroos ku jirto oo ay maaragtay ma iska bixisaba, waa ku labisan tahay. Hooyadeeda waxay tiri, anaa doonayo ilmaha la sii joogo, anaa soo carara hooyo, adiga iska daaya. Tiri foornada rootiga laga doonayo ayaa xoogaa yar socod u baahan, 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo waa 20 daqiiqo. Marka hooyadeeda u cabsatay maadaama iska xanuunsaneed, marka waxay tiri, anaa soo cararaayo, sii cararaayo, haddaan keenayaa rootiga, waqti aan haysanaa. Caruurtii way sii lalabisanayeen, Basmaad way soo dhaqaajisay, waxay soo aaday foornadii rooti. Waa la sugay, soo ma socoto, waa la sugi waayey. Waagaasna dee telefoon layska wacayo xaggee joogta ay ma jirto, qofka waa sugaysaa leh, ama waa ka waraadine, waa dooni, waa 8:83 waaye. Ilmihii sidii iskoolku aadeen, qurac la'aanti, waqtigii yaa ku dhacay, waa la kala tegey. Ninkeedana waa tegey, shaqadiisu iska aaday,
هويدي غورغي جوجتي ويا بنتاي وح سو سوده لما اركو بس مات ما جوجت دوركي يلا غاري عرورتي وا سو لابتيد بس مات ما جوجت نينكيدي يا سو رواحي waxaa lagu yiri de gabadh saakishay rootiga u doonto waa maqan tahay walaa yaa bismillaah warka war dhabaxa helay ninkii waa cararay wuxuu u tagay beeshii foornada gabar noocaas noocaas oo saaki rooti idin ka soo doontay haydeen gabadha way soo doontay rootigii way iibsatay bacdeeday ku ridatay way qaadatay way naga tagtay وكبرنا حقيقة جش مركا روتيغا مركا لغا صوتاغو مقاحيا كتالا يا سوبر ماركت اما دوكان ير او واح لغا يبسدو دادكا مغالا دا ايا كودغن سوبر ماركت يرا كودغن او حافظ دا لوغا ديكتو وحو او يميد مقايا دي ويلشي جوغو حولا نيو ارورتيو هوري يا جوغي نيكي فرايا دانا جوغي محالا عاي نيو قبر نو عاسا وصاسا منا ما اركنو يلو meelahan wax afduub oo ka dhacay waa arki lahayn oo dhahay qof la afduubahay ama wax si maqaayadda subaxii hore la furay waxba maana maqlin xataa yaa supermarketkii u tegay nin baa joogay wuu wareystay wuxuu yidhi ma arkin wax meelaha ka dhacayna may ma arkin wax meelaha ka dhacayna ma maqlin gabadhii dhir iyo dhul meelay gashay ma leh puliiskii loo yimid marka sheekada meesha ay puliisku ka soo galayaan waa halkan meeshii saldhigga puliiska marka waxaa jooga nin odaya ninkan u waramaya qoraaga sheekada ayaa meesha fadhiya anaa joogu dhex meesha inkastoo ninka daabitka ama sarkaalka aan magaciisa sheekada lagu sheegin ninkii marka wuxuu yidhi nin meesha magaalada aada looga yaqaano puliisa wiilkii aa u yimid wuxuu dhahay niyow gabadhaas aroosaan ku jirnay bishii ugu horreysaan ku jirnay subax iyo rooti doontay waa la la'yaa laba maalmood puliiska dee baarista iyo shaqadeeda iyo waxay tahay waa laga yaabaa dad badan oo puliis oo wax baara iyo inay daawanayaan oo khibraddaas aada u yaqaana laakiin dee annagu wixii aa soo tarjunaa idiin sheegaynaa ma fahm marka adiga laftirkiina waa garan kartaan dadkuna laftirkooda waa inay fahmaan qaabka wax loo baaro meeshaan baaritaanka iyo dembiyada ayaa laga hadlaa marka puliiska su-aalihii ugu horreeyay ninka ay weydiiyeen waxay ahayd gabadha ciday wax kala dhexeeyeen miyaa jirtay macnaha daday dagaalsanaayeen ama murmeen maalmahan wax noocaasa ma jireen waxaan ogahay malhooyin nakaxayay dheen maamadii u tagaan gabadha dhashay way wareysteen war wax gabadhaan dadna af wax kuma darsato cidee la dirirtana male gurigeeda iyo gurigaana waa u dhexaysaa bannaan ma aado asxaab kale male wax aan ogahay maleh tiri hooyadiina yab qaraabadii hala weydiiyaaliye ayeeyadeed iyo eedadeed iyo dadkii meelaha da deganaa wixii qaraabo ahaa waa la wareystay waxaa ognaa malee dheen waxba ma ogin yabbaa dhacay bas ninkii odagaa marka wuxuu yidhi bal annaga puliiska ayaa hawshan balgelaye wixii wara annagaa idin soo siinayno ay gurigiina iska taga habartii waayeelka iyadoo yaaban iska ilmaynaysa oo ninkii oo aroos ku jirayo naagtiisii la oo yaaban wax ku dhacay aan la garanayn xaggee gashay gabadhii ma dhulkee gashay yaa qaatay ma jinaa la tegay yaa yaw sheekadii marka puliiskii ninkii wuxuu yidhi waa fariisanay bahashu meel afka loo saaro ay laabahay qof la tuhunsan yahay xataa lasoo xiri karo oo su-aala la weydiin karo ma muuqdo maxaa la sameeyaa li marka waxaa la yidhi marka nin puliisa oo dhar cada oo aan la garanayn xaafadaas aan laga garanayn meesha shilku ka dhacay
aan u dirno inuu fariisto maqaaxida meel yaroo bibita waa kafee iyo wax laga cabo ciyaaro iyo lagu fiirsan meeshaasaa iska fariisto dhowr maalmood shaqadiisu ha noqoto ilaa habeenkii marka la xera ha kasoo tago ha la socdo meesha foornada rootiga dadku inay xerayaan waqti aan caadi ahayn wax kaloo meesha ka dhici kara macnaha qof kaloo qofkii maadaama la afduubayay ayaga aaminsan yihiin in la afduubayo meesha maqan tahay qof kaloo wax afduubay ama qof raadkiisa iyo nin marka aad u tababaran ha la raadiyaaliyo marka nin baa lasoo helay boliiska dhar cadka oo tababar fiican haysta oo aad wax u yaqaana maqaayadiiyaa lagu qoray maalinkii koowaad waa fariistay waxba ma arkin wuu soo socsocdaa supermarketka foornada iyo waxay u dhexaysaa gabadha iyo maqaaxida kadib gurigoodii waaye saddexdaas meel a meel la geli karo ugu dhow saddexdaas meeluu ninkan uu maalin walba ilaa habeenkii inta laga xero joogaa meelaha wax ka socda wax sheekadaas wada waxaasuu sugaa maalinkii koowaad waxba ma arkin maalinkii labaad waxba ma arkin maalinkii saddexaad ayaa wuxuu arkay tuqsiga buluuga dubaabul azraqa sheekada magaceeda waaye tuqsiga buluuga ah tuqsiga buluuga ah meesha uu kasoo galaayo sheekada waa halkan waxyaabo badanaa baranaynaa moogtahay markaa wax akhriso oo aad maaragtay wax baarto waxyaabo badanaa arkaysaa laga yaabay dadka wax baara oo boliiska ah tababaradooda tuqsigan inuu ku jiro rajina macnaha waxa la bartay ka mid taa u malaynaa tuqsiga buluuga ah ninkii markuu arkay wuu soo baxay odaygii u yimid oo sheekadan laga soo xiganayo oo sarkaalka odaga boliiska ah wuxuu yidhi niyahow maalintii saddexaad baan maqaayada anoo fadhiya tuqsi buluuga arkuyu way isla yaqaanaa marka boliiska tuqsiga buluuga ah waxaan bartay tuqsiga weyn oo buluuga ah maaragtay wuxuu noqon karaa dhen jaalo jaalou noqon karaa wuxuu noqon karaa halki dahabi dahabi waxoo laakiin kalarka waxay u yaqaanaan ayaga tuqsiga buluuga ah tuqsigaas buluuga ah macnihiisu waxa waaye kuleeyihiin nimanka baarayaasha boliiska ah qof dhintay ayaa dhulka ku jira eriyada ku jira tuqsigaas marka ilaahay amarkiis bal fiiriya tuqsigaas qofkaas dhintay ee dhulka hoostiis ku jira ayuu raadinaa shaqadiisa waxa waaye qofkaas inuu cunuu rabaa asaga marka tuqsiga markay arkaan baarayaasha buluuga ah oo weyn eriyada marka waxaa ku jira meyd oo qarsoon oo meel ku qarsoon ha way isa soo raaceen marka odaygii iyo ninkii baaraha ah odayga dhar sibilo iska soo qaatay inkastoo laga yaqaano daabid daabid ha maqaayadiiya fariisteen dad ma raadinayaan maanta waxay raadinayaan tuqsigii xoogaa markay fadhiyeen shaaha loo keenay iyo kafee iyo tuqsigii waa yimid laba xaba iyagoo ah way yimaadeen meeshay ku warwareegeen shaqadooda marka maxaa waaye tuqsigan inay raacaan meesha uu galo inay galaan meeshaasaa marka waxay leeyihiin waxaa ku jira jutha haamida wax la yidhaahdo macnaha meyd aa ku qarsoon meeshaas tuqsigaasaa raacayaan midna banaanka usoo baxay midna gudahu ku jiray tuqsiga ma taabanin
tuqsiga gudaha ku warwareegtay, kii kale waa warwareegtay, waa baxeen labada tuqsi. Marka waa waaweyn yihiin, ishaadu way qabanee. Si u lahaayeen kii banaanka joogay tuqsiga wuxuu arkay, wuxuu galay supermarketkii, dukaankii supermarketka ahaa u dalaqiibi. Tuqsigii kale supermarketku ka dabagaleen, way israaceen. Marka meesha wax ku jiraan supermarketka inay tahay iyaga marka aamineen, supermarketkii soo galeen. Tuqsiga labay ahaayeen laba kale arkeen oo supermarketka saaran. Meeshaan markii waxay yidhaahdeen waxbaa ku qarsoon. Ninkii marka supermarketka joogay bay wareysteen, haye ma fiican tahay, waa fiicana. Ninka marka wuu aqooday, ninkan nin boliisu caana waayo odaga, kan kale usan aqoon. Haye sarkaal, maanta waa soo dheeraatay, ka waran xaalad, waa fiicana. Yuri waxaan ku weydiiyey, yuri dukaankan yaa kula gada? Wuxuu yidhi anaa gada, laakiin mar xaaskayga ay timaada oo caawisa waana iga tagtaa. Dukaanka ma baari karnaa? Fadal fadal, maxaa dhacay, maxaa laga baara? Aniga wax dhacay ma gado, wax kana sheekooyin kale u galay. Albaabka xoroo dhacay, albaabkii la xiray. Qaybta kore hore waxbaa lagu gadaa, qayb gadaale oo makasiin camal iyo oo sariir taallo iyo xoogaa la seexday ayaa ku taala qaybta dambe. Qaybta dambe markii lasoo gudbay, dhowr iyo toban tuqsigii ah aa meelaha socsocda. Odaygii marka waxaan erihi yidhi, waa xarunta adiga saacaddan laga bilaabo. Maxaa dhacay? Dukaankaagan ka shakina waa baareynaa, marka adiga waa ku xareynaa. Katiinadu la soo baxay, ninkii nab baa lagu siiyey. Banaanka loo soo bixiyey, poliis kala yimid, ninkii meesha baabuurka lagu riday, poliiskii kale kulli gudahay soo galeen. Dukaankiiyaa fatashaad lagu bilaabay, waa la fatashaa. Moor dukaanka lagu sii jiro, moor tuqsigu soo badanaa waayo. Tuqsi badan aa la arkaa oo noocaas buluuga meelaha socsocda. Dukaankii laab kastaa la galay, meel kastaa la galay, kartoon kastaa la furay, nag waxba ma ku jiraan. Odaga marka waxaa erayu yidhi, ajutha taxta albalaad, mutuneelkan iyo waxaan hoostooda ay juthada ku jirtaa, meeshaan maba ka maqnaa kartuun. Sababtoo ah dubaab alazraq waa soo badanaa marba marka ka dambeysa, marka meeshaanaa jutha ku jirtaa. Jutha waxaa la yidhahdaa meydka markuu baaliyoobo oo maaragtay muddo meesha ku jiro. Waxay dalbadeen ciidan kaloo dheeraada, waxaa lasoo qaatay bahallo dhulka lagu jabiyo. Dukaankii dhanaa jabis lagu bilaabay. Meeshii dambe marka baa waxaa markii la jabiyey shamiinta cusub iyo waxbaa inta loo tagaa lasii jabiyey, waa tanaaba basmaad oo halkaa ku baaliyooda lasoo arkay. Meydkii aa lasoo qaaday, waa la karfanay, waa la aasay, dadkii waa loo sheegay, ninkii aa la wareystay. Marka gabadha see inta ku gashaaliyen, ninkii waa la garaacay. Meesha carabtan moogtahay, ma korontaa lagugu qabanaa, ma barya ma jirto meesha, xuquuqda aadanaha iyo waxaan iyo meeshaba laga yaqaano. Ninkii afkoo furtay wuxuu yidhi, gabadhan anoo banaanka taagan aa waxaan arkay iyadoo foornada u socoto oo dahab ku raran yahay, dahab. Haye gacmaha, dhegaha, qoorta, meel walba. Intay foornada ku maqnayd ayaa naagtaydii oo gudaha ku jirtay ayaan kaarta u degnay markiiba, inaan aniga soo shir qoolo gudaha soo geliyo, halkaa aan ku dilno, dahabkana aan ka qaadano. Haye
gabadhii markay soo laabatay iyadoo degdegsan dee caruurtiyaa sugaysa ma ogtahay iskuulka u socotay. Allah yakhaliik, xaaskayga iga xanuunsanaysa, tacbaana, hal mar ila fiiri bas, xaaladeedu waa xunta. Walaalo waa degdegsanahay, ilmo yar yaro iskuul, walaalay hal mar le dukaanka gudihiisa ku jirtaa, way xanuunsatay, ila fiiri. Si u baryayay soo gashay gudaha. Markay saas u soo gashay gudaha, halkaasay naagtii bir weyn ay wadatay ku dhufatay, isagana bir kaloo meesha taalo inta qaatay uu gadaal uga dhuftay, madaxiya baabax ka dhigeen, halkaasay gabadhii ku dhimatay. Wixii dahab ay wadatay oo dhanna waa ka furanu yini, waa ka qaadanay. Waxaa marka iswaraysanay inuusan qof bini aadana ogaan waxaan. Dhulkii aan jabinay, albaabkii aan xirnay, waa duubnay, meesha ku ridnay, shamiindaa gelin, xataa ur lama dareemayo, ur xataa soo baxayso ma la dareemayo, see u shamiindayeen keliya, ur xataa ma dareemaysid. Ura ninka daabitka oo la waraysanayo, ninkan oo sheekada ka qoray, wax ura xataa lama dareemayo. Meeshii sariiraa waa iska korsaara, waa iska caadi, waaba iska feesteenayaan. Marka waaba la yaabnoo dhahay, sidaa ku ogaateen. Gudaha loo galay, marka meeshii ku ridnay, waa shamiindeenay, mutuneelkii mid u egaan saarnay, nag ani iyada waxaan isku ballansanay, aakhira wixii nala weydiinaha nala weydiiyey, laakiin adduunyada cidna aysan na ogaanin. Marka dahabkii iyo wixii aan qaadanoo yiri, annaga hunguriyaana waday. Dahabkii aan gadanoo dhahay, wixii aan gadanay, marka dee meeshaa nageynaysaa nageey. Waqtigii Qadaafi ay labadoodiiba waa lasoo qabtay, naagtina waa qiratay, labadoodiiba waa la toogtay, markii dambe waa la dilay. Marka qisadaasu ninkan markuu wuxuu ugu magac daray tuqsigii buluugka ahaa. Waxyaabaha marka aan ka baranay aniga khaasatan waa markii iigu horreysay, adigu ma garanayo wixii talaa iyo waa soo qori karnaa, waa isweydaarsan karnaa, in baarayaasha hay-adaha nabadgelyada ay maaragtay tuqsigaas wax ku baaraan hadday arkaan juthadka ama dadka dhintay ee dhulka hoostiis ku jira. Baaritaanaasii sameeyey marka dubaab al-azraqa ama tuqsiga buluugga ah muxuu uga dhigan yahay hay-adaha amniga baarista. Waxaa la yidhi 3 kiiloomitir juthada dhulka hoostiis ku jirta uu urinaa asaga, adoo urta dadka kale dareemayn. Tuqsiga 3 kiiloomitir ilaa 4 kiiloomitir waa baari kartaan dadka, waa baari karaan, ayuu urinaa. Marka hay-adaha waybay isticmaalaan markii la waayo mey, waxaa la raadiyaa waxyaabahan tuqsigan oo kalaa ka mid ah. Eeriyada haddii lagu arko eeriyadaas ku jira, eeriyadaas oo dhan marka waa la baaraa. Hadday soo bataan wayba soo wada raadiyeen kulligood meeshii marka ay ku jirtaa baasha. Waa tahay daawadayaal qisadeenii kale uu qoray qoraaga caanka ah, inta badan qisooyinkiisa aan soo qaadanno saxufiga reer Kuwait ee isagu ku takhasusay arrimaha dembiyada iyo baaridooda iyo sheekooyin ka qora oo xaqiiqda ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qoraaga waxaa la yidhahdaa Faysal Al-Xamrani Abu Talaal, waa qoraa caan ah oo sheekooyinkaas aad wax uga qora. Marka toddobaadkan sheekada ayaynu soo qaadanay qaybtii ugu horreysay barnaamijyadeenna maanta aynu ku bilaabaynay sabti ahna, sheekadaas ayaynu kusoo qaadanay, wayna noo dhammaatay sheekadii. Wax qayb kale oo noo dhiman lama arko. Intaasaan kusoo koobay sheeke runtii aad aan ula yaabay oo cajiibay ahayd. Adiguna sida ay idinkula muuqato sheekadaas iyo aragtidiina soo qora, toddobaad walba sheekada waa idiin soo gudbin doonaa. Weliba midda aan isleeyahay, aad bay u xiiso badan tahay, macluumaad la yaab laha ku jira ayaan idiin soo qaadi doonaa. In badanoo naga mid a way la socdaan, sheekooyinka aad bay ugu xiran yihiin. Inta kaloo ku cusubna sheekooyin kale ayaa jira oo YouTube-ka aan soo geliyey oo barnaamijyadii hore ay ku dhex jira. Waad ka baaran kartaa 2 sheeko oo aad runtii u xiiso badan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah
aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladdan waa online